بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسو دوادا برامشكا وانا دكتر او مانتو وكلا وتلادا اتكلا سعوتان تلفشنكا ينوفرسال اي مقالة مقدشو برامشكا وانا دكتر وبرنامج تضبات كيبا مانتو وتلادا اتسيتو ساقود داوتان تلفشنكا ينوفرسال استوديو سي مقالة مقدشو وحانا ايديسو تبيا الابانيكا وعبد عسيس ابراهيم نحمد اوكيا barnaamijka wana dhaqtar maanta waxa aan ku eegi doonaa isla markaana aan ku falanqayn doonaa xibinta ah infection-ka ku dhaca lafaha oo siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa dunida ku nool u asiba qodobkaasi ayaan ku faaqi doonaa barnaamijka wana dhaqtar waxaana nagala qayb galaya dr Cabdi Abdul Qadir Sheikh Muuse oo ka howlgala isla markaana ka mid ah dhaqaatiirta waaweyn ee magaalada Muqdisho wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Muqdisho Voluntary Hospital ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka wana dhaqtar waxaadna kala qayb qaadan kartaan qaadka telefoonada ee shaashada idinkaga muuqda. Dr. Abdul Qadir Sheikh Muuse, ku soo dhawow barnaamijka wana dhaqtar ee Television Universal. دكتور واحد شرحه جود نقصيسا إكفكشن هذا كدعة لفها إيه عدو الرضا وقبضن إنت بضن لغو أركو ودن كه لفها نكدعة بل عدو الكاسي محوية هاي سيدو سوكوية مالا شرحه جود نقصي عبد عشيس وما سنتهاي مركلة وحاس ليه وبرامس آدي آدو مهيمة ونباها مارت إن دات كناغا لغو وعي قليو ولغو برارجيو مارت تفكر في عنا لغسيو een barnaamijka waxa way waa infection ku dhaca lafaha ama waxa loo yaqaan osteomyelitis waxa way waa laftii iyo xanuunki ku dhacay oo la isku qabtay oo os markaa waxa way waa laftii een ariga latin ka timid myelitisna waxa way waa infection ka laftii ku dhacay markaa waa xanuun aad u baahsan dadka nagana ku badan markaa xanuunkaas waxaan wuxuu noqon karaa si toosa mid maartay intuu dhiig u soo raacay oo iyadoo aan dhaawac muuqda qofkii jirin markaas lafihi u gudbay oo ka hadu meel badan ka imaan kara wuxuu ka imaan kara dhigaha kale to qofka jireen qof goosaha ka jireen qof meel badan ka jireen marra wuxuu noqon karaa sabab ka timid waxa loo yaqaan maartay dhaawac furan qaliin ay aha kartaa sida qaliinka dadka marka la kabaayo dadka jajaban biraha la geliyo ama maaragtay dadka oo si kala loo kabo dhaqaatiirta kale dadka ma kabaan waxaan rabaa maanta inaan halkan waxa xataa kaba dadka maaragtay dad badana kaba dhaqaatiir kabaan traditionalka lagu kabaa marka dhaawac furan oo infection ku dhacay ee markaas kadib u sii gudbay lafihii ayuu ahaa karaa midna waa mid si toosa maaragtay dhiiganta u soo raaco lafti ciidan dhaawac jirin maaragtay lafihii u gudba marka waa aad u ballaaran yahay waana arrin muhiim ah waana wax mar walba maaragtay noogu yimaada isbitaalka naga waxaan rabaa maanta inaan u sheego laftu markay furan tahay oo sideeda dhaawac furan markuu jiro kaas dhiigga wuxuu u baahan yahay taxadar badan iyo dadka maaragtay in marka ama dhagaha laga daaweynayo ama goosaha laga daaweynayo ama dhaawacyada kaleeto in si fiican looga taxadaro daawo fiican la siiyo midka ugu badan oo aan aragno waa midka ka yimaada maaragtay ama qalliimada ka yimaada ama kama ka yimaada oo dhaawacyo furan haddii ay taabtaan maaragtay qalab wasaqa ama dhar wasaqa ama wax wasaqa lagu dhayo ama faro aan nadiif ahayn oo qalabkii loogu talagalay sida galoofiskii maaragtay lagu dhayo ama alaab aan la isteriliseyn waxa ku wada alaabta la jeermis dilay oo iyadoon la isticmaalin qofkii dhaawiciisa la taabto ama laftii la taabto waxaa dhacday aaday lafuhu ugu nugul yihiin markaas infection halkaas ka raaco dadba marka dadka anugu mahi maartay qof hadda ka soo horjeeda ama lidku waa dadka traditionalka lakiin waxaa aada u badan dadka dhaqanka wax ku kaba dadka marka waxay samaynayaan qalab aan maarta oo nadiif ahayn maryaad arkaysaa wax la yidhahda malmalaad arkaysaa waxay samaynayaan xataa waxyaala aan dhaawac lagu taabana jira suufka kale dhaawac lama mariyo dadku waxaa fiican inay kala ogaadaan gaarsada meesha iska taala oo ama shelfiska farmashiga taala ama guriga u taala dhaawac lama taabsiyo gaar ahaan lafaha waa in suufka sidiisaba
markii aan dadka ka wayno jeesooyinka ku ka wayna ka xajina si ay baasha jeesada adag ama nuuradaada ay soo qofka u xagan baqaarkiisa laakiin dhaawo calama taabsiyo waa suufku maarta asaga ma aha wax oo la isrilisa inta badan waa gaarsan isticmaalna oo weli la karkariyo la dilo marka waxa dhacda dadkaas dhaqanka wax ku daaweeya inaysan maarta in badan ka taxadirin bal xaqiiqa wax badan way qabtaan wax badanna way qaldamaan oo kamihi laakiin inta badan alaabtaas aan nadiif ka ahayn saarayaan malmal iyo waxbay mariyaan mariyo oo wasaqo malmalkii marsan yahay saaraan kadibna laftiya waxa usii gudba infectionkii lafihiyu raaca way soo daahaan waqti dheer kadib ayaa waxa ku imaanaya qofkii markaas maartay aada u dhibaataysan oo xataa wax ka qabashadiisa ay hawl badan u baahan tahay iyadoo hadba ay ku xiran tahay inta maaragtay infectionkaas uu gaaray marka waxaa kaloo ka imaad karaa midka caadiga dhaqaatiirta dadka biraha la geliyo kaleeto ama waxaa loo yaqaana brotesiga la geliyo kaleeto waxaa laga yaabaa adoo dadaalay oo alaabtii maaragtay jermskii laga dilay korontadii la geliyey stereshin fiican loo sameeyey inay haddana uu ka yimaado maaragtay infection uu ka yimaado dabadeedna uu saas lafti uu ku gaaro waataan yidhi midna waa midkaas aan dhaawacaan la xiriirin oo qofkii oo lafihiisii meel furan aysan lahayn dhiig inta usoo raaco lafa caadiya ama meel caadi ho dabooleed ayaad maalinka dambeeta waxaad arkaysaa dheecaan ka dilaaca markaa dheecaanka aragno lugta calaamadihii lagu garan lahay oo laftiyo bararan kulayle maarata aada u bararan qofkii ay dhibayso markaa raaja u diraa lafihii kadib waxaad arkaysaa lafti inay dhibaatadii gaartay oo lafti calaamadaysan tahay ama laf dhimatay ay samaysantay mararka qaarkood dhaawo wuxuu noqdaa jeermisku haddii uu yaryahay uu kooban yahay waxaa dhacday jirku inuu intaas yartaa laftaas si uu maartay ama uu gal u geliyo ama lafta intaa yaroo jiran oo jirku xataa isku dayo in la jaro oy jaranto marmarka qaarkoodna waxaa dhacda inay uu faafo xanuunkii uu lafti dhammeed wada qaato jirkii wada gaaro xataa ay dhacdo waxa loo yaqaano jeermiski inuu tadhiigi raaco ay sepsis iyo ina u keento marka waa arintaasa waa arrin aada iyo aada xasaasi u ah kuna badan waxaan kula tali lahay dadka gaar ahaan traditionalka wax ku daawe ama dhaqanka wax ku daaweeya inay waxa ay dadka qofkii dhaawacaya markuu leeyahay ay aada uga taxadaraan almina alaab nadiifa raadsadaan qaar si fican aan isu fahanaa jiro oo nala soo tashadaan oo noo keenaan dhaawacyada markay ay kabaan wax ku kabaan yidhaahdaan naga controola raajo noo saara dhaawiciisii qaarna way naga qarsanayaan way naga dhuuntaan iyagoo u malaynaya maarata in xoogaa uu naga dhexeeyo oo iyagoo si uun nagu warwareeganayo marka waxaan kula tali lahay oo dadku waa inay dhaqaatiirta ay la xiriiraan kala tashadaan dadka ay kabaayaan taasaa aniga aan dhihi lahay inay aada muhiim u tahay way doctore adigoo maadsan sidee bay tahay sida ugu haboon ee looga hortegi karaa ama daweyn loo siini karo iyo wacyigelin intuba mar haddii uu jiro in lafaha ay ku dhacaan cuduro virus ah oo dadka laga yaabo inay dhibaato xoog leh kasoo gaarto mana jiraan in qofka uu u jiiso ama lixdiisa lixaad uu ku waayo ama curyaamoobo in cuduradaasi ay ku faafaan oo aad sheegtay waxaan dhihi lahay waa maasanta cabdixasiis horta marka horeba waa su-aal ballaaran aan kala qaadno sababta cudurka inta badan waxa waaye waxaa keena wax la yidhahda bacteria ayaa keenta waxa la yidhahda bacteria oo la yaqaano dhaqaatiirtu yaqaanaan ayaa keenta sida wax loo yaqaamaatay streptococcus aures iyo maaratay waxyaale skerikia coli waxaa kaloo keen marka sababaha way kala gedisnaan karaan waxaa keeni kara xataa jeermiskan qaaxada keenoo kale oo asaga laftirkiisa lafaha ku dhaca oo wale wadankanaga aada ugu badan oo tuberculosiga la yidhaahdo mararka qaarkood jeermiska inuu asaga laftirkiisii laftii saameeyo marka sababtu way kala gedisan tahay wayna ballaaran tahay oo jeermis gaar ahaan bakteriyadaas oo aada u kara u kala gedgedisan ayaa keenta daaweynta waxay ku xiran tahay markii la yidhahdo daaweyn hadba xaaladda qofku meeshay marayso xanuunkii hadduu jiro dhaawac furan waa in horta dhaawacii marka la arko oo la ogaado laftiina inta maarata qalabka lagu baaro hadday tahay x-rayda ugu sahlan mrid ama scankii markii la ogaado in horta waxaa loo yaqaano la nadiifiyo meesha dhaawac qabay hilibkii laga bilaabo maqaarkii laga bilaabo hilibkii la nadiifiyo af fiican loo furo kadib lafta inta dhimatay wixii dhintay oo la arkayo in laga soo baxsho oo waxaa lafta markay dhimatay waxaa loo yaqaanaa maaragtay sequestra waa laf dhimatay
مركز قرقو واحد على لفتاس دمتي إن اللف فيو كل واحد جرتو محيطها مركو وإن اللفتاس فيو أنت جبسيد أو فرتيد أو واحد يقدر يشد أو كلاته أنا أفكر قرقو واحد جرا واحد الويل هذا أص برجونات لف حبس كل جرتة ولف دمتي أو كل واحد بسنا لفيه فيو باي من الصباح كرتو ده عنك نقول يقول لما ما يسو وحين نقول مركز ده عن إسكوادو مركز لفتاس وحال روا إن المدرس فيو قريب كم من أنت جبسيد سيد أقدر يشد أو كلاته لفتاس هلا يسنا يتكسر سارتيد نقديد هدي أو تقولهم سن سادي صورة قلت هاي وأن الله سمي يوح لك هذا مارتي كالجر والأبورو سي جيرمس كي لو أقاد مارك الأبورو جيرمس كي لو أقاد هذا نوح لك هذا سنسيبلتا داوية دي الكرتة إن ميساس لك أقاد سي داوة كوها بون أدغف كي سيسيد مارك تعال بدن وباهن وعي قلمت من نافيا أما قفك مودي مكرا وان نافيكرا وان أودي مكرا متى هدايت كهلا أي هدول حنون في أو مارتج وحلا جدال ساتو جرك دم وذا جار ودي جراعه ووحلا يغان سبسي أما ماركو دي كدم وذا راع جرمسكو يا قفكي وحو وودي مكرا ما يلعب مسكح راع كرا ما يلعب راع كرا وأنا فوق كرا حنون تهدي وقت في عن لكن أو أرين تينو حميد لكن يا بقفك نسول دمان لكن إنه حمين تسكوا أي وقال أنت إنفكشن وقول دعو جير بس كفافه أي تكتاح تمرك غير كود إن قفك صلاة سمايو إن لججر حمينتي هدو حكو حرين تاي حالة ديسة لكن إنت بلان وحان كنت تعالنا إن إنت لما تاي هدي هلبتهاي يهدي لفتهاي يوحا وساق دا لغن نظيفيو سيف عان لور دغو جير بس كينا مركاس لو دادالو إن لهلو داوضا كوها بون ديلي كرتا إذا الله سمينا يو وحاسلو يغان أبوركا أما كالجركا إيو مارت سنسيتيفكا وآه داودة ديليكا تجيرمسكي وانا دا دانسو جيسو واتان كوار واحان غبا ولو دادت كمار كوار واحان دهي لاي داعان وقت سعانا يقف كدو اسكو أركو أما داو عفرانها كو يالا أما يوسو كو أوليني ودات كو إذا معنا قاران إلا يلفتي حريخ لالا مركي أركان إنا يسيدا ودقسيها بادانيا دغاتيرت أوتاقا سي قفك مركاس لو بارو oo qalabkii lagu fiir lahaa sidii x-ray di iyo wixii loo saaro dhigiisa loo baaro kadibna maartay wixii ku haboon oo daaweyn loogu qabto taas aan dadku markay inay soo toos u la tagaan dhaqaatiirto inta badan way yaqaan wayna taas baad aniga waa kalaba dardaaraga laakiin dadka kale to dhaqanka ku daaweeyo waxaan dhihi lahay haday dhaawac uga furan yahay inay mar walba la tashadaan dhaqaatiirta tusiyaan oo ay maartay mararka qaar kood waxa dhacda oo aan aragna hata qofaan jabnaan in kama la saaro inay kamaas ay saarayaan oo dhaqanka hata uu ku dhigo lagu dhijiyo dhigi ka xirmo xubinti oo maalinta qofkii oo maartay dhimata xubinti lagu keeno marka raajis saartid aad arkay qofkan inuu soo jabnay way oo inta lagu qaldamay kama aan saxayn la saaray kadibna dhibaatadaas lagu geystay way aadaw mastaad dr abdi waxa ka daawadayaan wiil waxa naga la socotaan studio tv ga magaalada muqdisho university tv barnaamijkuna waa barnaamijka waana dhaqtar dadka telefoonada ku jira ayaan markaan siinayaa ee doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Waagaag dib ayaan ugu soo laaban doonaa qadadkaasi telefoonada. Dr. Abdi, waagaag telefoonada ayaa markaana soo dhacay oo doonaya dadka inay ka qayb qaataan barnaamijkan waana dhaqtar. Halo, asalaamu calaykum. Halo, kusoo dhawow telefishinka Universal walaal. halkaad nagala soo hadlaysa magacaaga waxaan ka soo hadlayaa gaalkacay magacayguna waa maxamed cabdi ibraahim maxamed gaalkacay ayaad joogtaa maxaad weydiin leh doctor cabdi cabdulqaadir sheekh muuse oo maanta barnaamijka marti nooga waxaan ka hadlaynaa infection ku laca lafaha niyo waxaan weydiinayaa dhaktarka adeerkay caafimaadka oo jiisa baa gabaadiisii gacanta ay hamanaysa waxaan u fahmay adeerkiis oo caafimaad qaba wax la ogyahay sabab la ogyahay aysan ku dhicin inay gacantii kala baxday kadibna dhaqtarkii markii loo geeyay inuu gacantii way kala baxsan tahay waan isku celinaa sidaasaan u fahmay marka
waxaan dhihilahay arintaas horta waa infection lafaha ku dhaca maahan, waa arrin ka gedisan oo wax la kala bax ku dhacay maaragtay kala goyskii ama waxa loo yaqaano maaragtay dislocation ama lusesiyonaha. Marka arintaasi waxay ku dhici kartaa qofka oo maaragtay gacantiisa si uun u dhaqaajiya aan maaragtay ku habboonayn ama xaddhaafa, sida isagoo gadaal aada wax ugu laala oo qalinta aada wax ugu laala, waxay ku dhici kartaa isagoon waxba laalin inay murqaha iyo seedaha isu haya lafaha kala goysyada. Inta badan waxaa isu haya seedaha iyo ayaa isku haya iyo murqaha. Haddii kuwaasi dabcaan ama jirraha ku dhacda murqaha ama si kasaba haatee, waxaa laga yaa dhibaato neerfaha inay jirto, dhibaato murqaha inay jiraan. Hadda ma aana arkin qofka haddii la arko oo maaragtay saami fiican loo sameeya ayaa unbaa wax laga sheegi karaa. Marka inay daciifeen murqihii ama dhibaato neerfaha oo u timid daraaddeed haato, kabacdina inay isutoodaayo kala goyskii. Marka haddii ay taas jirto waxay u fiican tahay horta marka hore dhibaatadaas uun keento ama neerfaha ama murqaha ku dhacday in wax laga qabto, gacantiina laysku celiyo. Weliba waqtiyada ugu horeeya ugu dhaqsiyaha badan in laysku celiso ayaa haboon. Haddau kala daaha way dhib badan tahay. Doctor Masanid, qaadkii telefoonada ayaan weli kuwada jirnaa. Salaamu calaykum, qofka qad ku jira. Salaamu barakaat. Waraal magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso. Doctor Cabdi Cabdulqaadir Sheekh Muuse ayaa nala jooga oo Volunteer Hospital Muqdisho ka wargala. Maxaad weydiin lahayd cudurada ku dhaca infectionka lafaha ayaan ka hadlaynaa? Walaal magaceegu waa Duran Xaasha Cawaale, waxaan ku suganahay degmada Waaberi. Doctor Cabdi Cabdulqaadir, waxaan weydiin lahayaan laba su-aal oo ku saabsan cudurada ku dhaca lafaha. Su-aasheeda kood waxay tahay, waxaa jira cudurro ku dhaca sida looga yaqaano halka loo yaqaano hibka oo sinta madaxeeda kora, waxaa jira badan oo cuduradaas qaba oo aniga aan garanayo eelkayga. Marka doctorka waxaa weydiin lahay, isagoo wadan ku soo laabtay, ma laga heli karaa cuduradaas daawadooda xarunta ka howlgalo? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, caada dhaqameedyo dadka lagu kabo oo ka jira wadanka, qof eelkayga ayaa waxaa loo kabay kab Soomaali wadanka baalkii dhulka baadiyaha, haddana guriga uu joogaa. Marka qofkiina weli gacantiisii ma toosin, waana xarir waa ka matala kisaa ma toosin. Marka qofka dib inta loo jabiyo gacantiisa mar kale ma la keen karaa? Su-aashaa ugu jiraa way doctorka ayaa labadaas si su-aalood waa mahadsanta Duraan, waa su-aalo aada u muhiima. Mid hore oo aad sheegto ah maarta ku dhacay hiibka, macnaha daawo ma loo heli karaa? Waa taas horta waxay u baahan tahay inta qofkii la arko maaragtay loo sameeyo waxyaalihii testiga saameyaashii sida radiolojiyadii kadib la arko. Inta badan haddii aysan waxyaalo la xiriira faragjar iyo maaragtay jabkaan dhihi lahay wax la xiriira ama kala bax la xiriira aysan ahayn, waxaa dhacda wax leeda maaragtay osteoarthritis oo waxaa jirada bawdada madaxeeda iyo meeshii ay gasho ah sinta. Markay jirato waqti dheer kadib waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii ka tago ama ha laga daaweeyo ama si kale hawo tage, kadibna ay labadii lafo isku raystaan oo ay meesha ka baxdo maarata carjawdii ama waxaa loo yaqaan cartilaginka oo ay ku dhaqdhaqaaqaya kalgoys ku dhaqdhaqaaqayay inuu meesha ka baxo, kadibna labadii lafood inay isku raystaan ama haddase isku raystaan xanuun badan keenaan ama qofkii dhaqaaqeedu yaraado. Marka waxay leedahay waa la daaweeyaho oo daawooyina waa loo qoraa. Ta ugu dambeysa waxa weeye in qofkii qalliin lagu sameeyo oo waxa loo yaqaano maaragtay waa marka ugu dambeyso aysan hadda daawo kale aysan la arkayna wax looga qaban karin, ayaa hadda ay ku xirantahay qofka xaaladiisa in marka loo sameeyo wax leeda maaragtay arthroplasty oo hadba qaybta haddii ay hal qayb jiran tahay kala soo qaad bawdada madaxeeda oo kaleeto bawdada madaxeeda la bedela, haddii labadu wada jiran yihiinna waa wax loo yaqaana total arthroplasty oo inta bawdadii madaxeedii iyo qaybtii sintaheed oo gelaysa labadiiba in la bedelo oo la sameeyo. Marka daawo way leedahay, laakiin waa in horta dhaqaatiirta loo geeyo la arko. Arrinta kaleto oo aada ii sheegto tiri adeerka saasina tiri umalayna oo baadiyo lagu kabay oo aan si fiican u kamin, taas wax badan waa aragnaa. Waxay ka mid tahay shaqada caadiga mar walba haddii maalin aan naloo keenin maalinta kale waa naloo keenaa dad si maaratay qaldan usoo kamay oo inta badan meelo fogfog lagu soo kabay dibaa loo jebiyaa. Waxay ku xiran tahay meeshaas uu qofku ka jaban yahay bawdamiya, shanshamiya, kala goysmiya. Marka hadba kama ku haboona haddana la kabaa. Waa deetan ka hadlaynay waa dadka traditionalka, waxaan dhihilaa xataa haddii ay kabaan inay dhakhtarkana kala tashadaan isla markii ay wax xun saaraana
إن راجو كلا وحوي الراجع ده واي إن لصار سيو قال أنا قف كان أي كبين إنه صحيح هاي أو كم يتوصي وما أنت واي ترى ما ستأخذ هذا التليفون غير دي بقول الله من الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته كسر ده برنامج كا وأنا دكتور تلفزيون كا يونيفرسال مجا جاي هلك شوفت هذا كم بالله ويا بعد ودي له دكتور كا ما هو علي سعيد علي علي سيل وقصة الله يا دكتور دكاري جوجل كملوا aan waxa weeyinayaan dad ku dhaqan gobolka mid waxa aafiyay cudur liira faragal waxaan lagu daweeyaa ee masariix yani maganka ee maxaad been ka farti galiyaan lafta ka dhac jiraan marka waxa laga yaabaa inay oxygen qaado qofkii marka waxa yani dhaqtarka wax daawo u ah inuu noo shaqeeyo xasal lahayn waxa dhici karta qofkii inay farti qalasho in la saro marka maxaa daawo u noqon kara وما سنت علي أنا وأنتم ما عصوا تربوا فرقل فرقل وكل ما عصوا صو مالك ما أقان رفنت فك قال لا يو ما أنا قانو لكن واحد من فهم ما أرتى إنفكتشن كل عاية فريه يوكلت مرك أنت بدل ووح أو إنفكتشن قبل هذا وحول غكرة وحيلا لو يقان فونجي أما بكتيري أما مرك واحد هي لاي مرك وور يصير عرقتان أو حنون كأو بالله هذا لقي جاب إنه وحيلا إسكسين بلو إلرجي يوكلا إلرجي كوحيلا ما أرتى ama hayb wax la yiraahdo oo qaniyooda ka bilaawdo ama dhirta qaar ka wax uu qofkaas allergic ku yahay aniga ilaa hadda si fiican uma sheegi kar xanuunka laakiin markaan qiyaaso wax uu dhawdahay waxyaalo oo ama ka bilaawday wax yar yar ka bakteeriyada ama fungiga ama allergic ka ah kadib u keenay maaragtay inuu meesha infection ka bilaawdo waxaan dhahay in isbitaalada la geeyo dhaqaatiirta aad tustaan isbitaalka in kugu dhaw aad geeyaan kadunay daawo u qorayaan intaan ba jarida waxa keenay waa soo daahitaanka la daahay oo waqti dambe la geeyay way titaro ma satay qadka telefoonada ayaan wali ku wada jirnaa daawadaha qadka ku jira salaam aleekum haa walaal magacaaga iyo halkaad naga soo hadlayso magacaaga walaal seen aatiwaa seen haaji soo dhawow meesha ka hadlaysana noo sheeg doctor abdi abdul qadir sheekh muuse oo ka hawlgala volunteer hospital ee magaalada muqdisho ayaa nala jooga qodobka ama mowduuca cudurka maanta aan falanqeynayna waxa weeye infekshinada ku dhaca lafaha maxaad weydiin lahayd doctorka walaal doctorka aan horta magaalada muqdisho aan joogaa waxa waa dhaqtarka waxaan weydiin lahaa walaal sinay xanuuneysa sintaas aan cirbad sababsanaya markii ugu horeysay adna lugta qan jirka ku-aadka sinta aad ii xanuuneysa markaan daawooyinka aad aad fiican oo adiga infekshinada isticmaalo xamada xoogaa ina baabe daawadii markii iga dhamaatana walaalow aad ayay xanuunka sinta ii soo kaceen way doctor waa mahadsan tahay waxaan u qaatay su-aashada waa xanuun ka bilowday cirbad lagaaga dura sinta marka inta badan xanuunkaas oo maaragtay sinta iyo ka bilo oo cirbadaha ka bilowda ma lafaha kaliya gaar uma quseeyo waa laga yaabaa lafta inuu meesha infection ka yimaado laakiin inta badan waxa uu qusay karaa meesha dadka laga dura waxaa mara neerf ama waxda soomaalida xidid ay iska yiraahdaan laakiin xididka oo gaar ahaan neerfaha ayaa halkaas mara neerfahaasa marka dhibaatadu ay ku dhacdaa cirbada haddii aan dad yaqaano oo ka taxadara aysan ku durin dad iska duraan dad aan aqoonin waxaa laga yaabaa inay neerfaha dhibaato ka timaado waxaa laga yaabaa markaas inuu qanjirada iyo u sii gudbo xanuunkii waxaa suuragal ah in badan dhacda daawada in lagu shubo meel qaldan iyadoo muruqa la gaarsiin in meel soo kale lagu shubo kadibna meeshaas inay malaax iyo qoyaan iyo infection inuu ka bilaawdo kadibna uu xunguna baa sameeyo waxaan aniga kaliya kugu la tali lahaa inaad gaarahaan dhaqaatiirta waxaa laga yaabaa xataa dhaqaatiirta qaliinka oo kaleeto inuu quseeyo dhaqaatiirta neerfaha inuu quseeyo dhaqaatiirta lafahana inuu qusay kara marka inaad horta u tagtid isbitaalada tagtid kadibna dhaqaatiirtii aada la tashatid oo wixii ugu baahan markaas ugu habboon in laga qabto haddii dhaktarkaas uusan quseyn oo markaas dhaktarkii kale oo ku shuqulka lahaa inuu kuu dira kaba soo qaani dad badan ay yimaada oo dhibaato neerfaha ka sheeganayo dhaqaatiirta neerfahan u diraa haddii uu qaliin yahay oo se aniga markaa uquseyn dhaqaatiirta qaliinka marka waxaan kula tali lahay bal inaa horta dhaqaatiirta u tagtid kala tashatid waa mahadsanta way doctor adaan mudan waa sidoo kale waan kaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ead sharaxaada ugu siinayso dadka ku xiran televishinka universal mawduucan maanta barnaamijka waana dhaktar aan ku falanqeynayna ee ah infekshinada ku dhaca lafaha waa hagaag weli waxaa naga socotaan televishinka universal barnaamijkana waa barnaamijka waana dhaktar qaadka telefoonada qofka qad ku jira asalaamu calaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله الله يكون بالله بهم جعاجة يهكذ نجلسوا هالله يسوع الدكتور عبدي عبد القادر شيخ موسى ما حد ودين لي. والله ما أنت هاي مرعي هو سعيد محمود عمي أقصو على حافظ أحمديت. وياه سعيد صدوق. والله أن كله هاي دكتور خير الله رسي وما تي هاي دكتور عبد القادر شيخ موسى طبعا وحرب على بسأله هذا كقابس دكتور كويدي أديلا يراده. أها. سؤال شكرا هذا حري تاي دكتور وحيد ضد برلك قليي أو بري مارك تاي. معناها كل اللي في تم الأورام كرام دام عصب طلبة وين مقدشوا أي قرشات كود أدو بديهين ضد كون أيين ضد معركة تورين قبل معركة سكن تاسع كل اللي في تم الأورام كرام دام وأرين تاسعي جفت الدكتورة أدو ما سنتهي أدو سؤال هو أدو مهمة ورمتي ستة سنة نوقو سيدة مدان قدن بيض بلورتا أنكو هار مرنو أه وأنكو غر عصان هاي مانا لا إنكير كرو ضد بضان إني مانتي ستالات وغور وريغان أيان أما يغطتغان قرشك oo ay door badan inay aadaan ninka maaragtay oo dhaqanka wax ku daaweeyo waan ognahay deemana qof hadda maartay masuuliyad waxa waaye oo aan maleeynaa inay dad badan saaran tahay hal laakiin waxaan isku dayna oo isku daya ama isbitaalka anaga aan hadda ka hawlgalo iyo dhaqaatiirta igala shaqeysaba qofna inuusan u la yaacmin ama uusan uga tagin lacag daraadeed wadanta ku qasbay qofki inaad maartay qof in qarash laga qaado wax loo sheego laakiin waxaan isku dayna mar walba oo kala dardaarna in qofkaas uusan u la yaacmin ama dhibaato u gaarin lacag mararka qaar kood waxa dhacda dad inay noo keenan ah waxba haysan sida dadka maartay ama qaxootahaan ama dad xaafadaha inay keenan ay yiraahdaan runta noo sheegan oo yiraahdaan dadkan maartay waa lacag aan isugu soo dardarnay qaybtiina ka qaato oo qasab noqotayna qaybtiina ka qaadano qaarna marka hore noo yimaadaan dibku wuxuu ka jiraa oo lacagta u sheegno ayay nalama hadlaane dhabarkii markiiba jeediyaan ka tagaaya marka qofkii ma caayirsan kartid qofna wuu kula hadlaa wuxuu ku leeyahay waxaan haystaa ama intaan ma haysto ama way ugu badan tahay qofna waaba ka taga waa ka dhaqaaqay inuu kuu soo laabo doono iyo inuu meel kale aado iyo midna ma taqaanid waan isku daynaa in qarash ka yareyno laakiin waxaan kugu raacsanahay inay tahay cilad jirta waxaan u qaadanaynaa markaas inaan maartay waana dadaalaynaa insha Allah ta'ala horana anaga waxay ahayd balan noogu taala inaan dadka u dadaalno marar waxa jirtay xataa waxaan xusuustaa hore oo ayna jirin isbitaalada waaweynka ama yaraan kaydsanay kala oo furay oo dadka anaga isbitaal barayba laba dhagax ku leh marka hada qofkii mararka qaar ku xataa qofka adiga wuxuu qabala had oo sanayn ama adiga wuxuu qaba karin oo inaad inta taxi adiga bixis anyway waxaan ka wadaa waa isku deeyna waa ku dadaalayna waana ka qayb qaadanayna anaga isbitaalka aan joogana waxaan dhigi karaa isbitaalka dadka masaakiinta ay tooska ugu xiran yihiin waa ma ku faanayo waa isbitaalka anaga dadkan ugu badan la macaamilna waxa way dadka masaakiinta xaaladu hadba sidee tahay laakiin qaar badan banaanka ka cabirayaan maba ku iimaanayaan isbitaal aniga ma aaday u leeyahay maxaa ka qaba kartaa mid waa ku tusina marka raajada uu sarto tiraa qofkii waxaas u baahan yahay ama waa kaba ayuu ka dhaqaaqa marka dibkaas waa jira waana qarsanahay su'aashada labaad oo ah biraha waxa biraha marba haddu qofku waqti dheer ku jireen ee aysan infection iyo caalid iyo waxba keen inta badan dhibaato kama timaado xogaa waxaa jira caruurto kalaato oo aad u yaryar oo lafahood ay korayaan waxaa fiican in waqtiga ugu horreeya la ogaado lafta inay kabantay horey looga bixiyo iyadoo xoogaa korriinkaas oo kalaato lafaha lugta ay birtu ku jirto ama gacanta ay birtu ku jirto iyo tig kale laga baqayo inaysan isku sii u korin anyway waa markay kabanto laftu in laga bixiyo waxaan wax jirku iska leeyahay maaha waa wax dibadda looga keenay waxaa fiican in laga bixiyo waqtiga ay kabanto la ogaado
لكن انت بدن برها وحوي وبره لو تلقل ان وقت دير جيرك كو جيران او هدي اي سن دبا تكل ايمانين او انفكشن يمد هذا كل ايمان اي وقت دير اي كو جيران دد اسك وته نولشودا اسك وته وي مره وقت غوان او غار ملحن هدي سن علت كل ايمانين وي جتور وانا سنت هي سدا ونكسن شرح هذا او بهسي ان سؤالها لو سو ودي ان قفك قد كو جيران السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله ان ولا كو سو دو تلفيشكا يونيفرسال برامجك وانا دكتور een waxaan ka falan qaynaynaa cudurada infection ka ee lafaha ku dhaca dr abdi abdul qadir sheekh musa ayaa martii noo barnaamijka naga qayb galaya maxaad weydiin lahayd waa dhawaa sheekh waxaan weydiinaa boo dhaktarka aad iyo aad u mahadsan yahay waa uu afarta bishii hadda la soo dhaafay qalay marka su'aalahaas taga aan weydiinaa waxay tahay barar yar oo jilib hoostiisa ayaa igu jiro ilaa aan qowga maxaa keenay kala marka bararkaas waa maasada lugtu markay jabto ilaa iyo waqti wax waay way barbarartaa muddo way barartaa markuu seexdo kala waa ka dhaca markuu socodana way barartaa sababtoo ah inta badan waxa keenaya wareegga dhiigga markii hore lugtu caafimaadka qabtay oo aysan jabin oo aan xididada iyo murqaha iyo laftaba wax gaarin iyo markii oo jab yimaado isku mid maahan marka wareegga dhiigga ilaa iyo waqti sidii markii hore uma soconaayo gaar ahaan dhiigga laabanaya marka taasa waxa keenaysa qofku markii oo jabo ilaa iyo waqti inay hadba bararto uu ka dega marka qaar koodna waxa laga yaabaa in wax kala jiraan oo infection oo kale iyo uu iska imaan kara qoyaan marka qaar wax laga yaabaa qofkii oo kaban in qoyaan hoos uga jiro afna aysan lahayn oo af muuqdo qoyaan ka soo baxay aysan lahayn marka waxay u baahan tahay in la arko oo maartay markaas oo test iyo maartay la fiiriyo oo haduu barar yar iska caadi yahayna la ogaado daawooyin yar oo bararka ay loo qoray hadii cilad hoos u weyn jirtana markaas sidii wax looga qabalay looga qabo way dr maasta wili qadka telefoonada ayaan ku jirnaa een gunaanidkii barnaamijkeena waan ku dhownahay een qofka qad ku jira salaam aleekum aleekum salaam rahma een walaal ku soo dhow telefishka universal barnaamijka wana dhaqtar een hadii aad la socotay een magacaaga iyo deegaankaada ku bilaabaya maxaad u leedahay dr waxa la dhaa lul bashir ismaaciil waxaan kula joogaa magaalada muqdisho rahma okay waayahay luuley doctor abdi abdul qadir sheekh muusa yana la fadhiya barnaamijka waana dhaktar waxaan ku falanqeyn inay cudurada infectionka ee lafaha ku dhaca haabo waa dhegeysanaya barnaamijka markuu bilowday hadda ilaa hadda waan la socday horta dhammaan waxaan u mahadcelinayaa telefishinka universal meel kasta oo u joogo sida aad dadka bulshada soomaaliyeed waxyaabaha ka dhiman ama ka maqan aada isugu soo gudbisaan iyo dhaqaatiirta markasta naga waanisa nooc walba oo caafimaadka uu yahay taas aada baan ugu mahadcelinayaa universal markaan tayada u gudbo dhaktarka waxaan weydiinayaa anigaan hadda luula kula hadlaaya barbalaan baan qabaa waxaa hadda ka hor 2012 bishii afraad 2012 baa waxaa ila duntay meel oo musqul aboosaneer ah marka waxaan u dhacay sida saljuglaan u dhacay adiga dhabarka baa barbalaan iyo gaaray waa daftay baa la igu yiri adigu waa la ikabay lafti way yara waan soconayaa laakiin ma shaqaysan karo ma luqayn karo xanuun baa igu jira oo xataa iskoo buux ku maxaaqi karo oo xoogaa ku fiilib loo yaro culus baanaya dhaan dhaa hadda aad ugeysid oo magaranaysaa aad exercise waxaa samaysid ma samayn karo maxaan ku raata laftii marka daadee laftii ay jaban tahay ma aanan socdeen dadki marka wax ahaayeena ma garan karo meeshiina xanuun baan dareemayaayo wax culus ma qaadi karo ma lugayn karo ma socon karo ma guriga kama adeegan karo shaqo ma qabsan karo cunto ma karsan karo gambarka gaaban oo dad ku fadhiistaan kuma fadhiisan karo marka ilaahay kuma daraano dhowr dhaktar markaan mid walba u tago oo waxaa ii leeyahay waxba kaama qaban karno anigiina markaan isdhaba maanta dhaktarkaan baa wax kaa qaban karo u tag oo hadda barbalaan galo siyaada ahwo xanuunkaas unbaa ahay mu haddaan isfiiriyo ana laftirkayga lafta dhabarka kama qabo marka waxaan isdhaha waa seedahay miyaa ma garanayo neerba miyaa ma garanayo muruqaa ma garanayo marka dhaktarka waxaan jeclaan lahaa maandaaba uu dhaktar lafood yahay maalin hore kana waan fiirsanayay barnaamijka oo markuu ka hadlaya isbitaalka muqdisho voluntary hospital waan dhegeysanayay meesha ku yaalana waa raaraadinayaba marka way luuley doctorka ayaa jawaabo ku siin wa luul waa mahadsan tahay luul su-aalo badan oo isku duuban ayay noo sheegtay waxay noo sheegtay inay dhacday oo mas-uula duntay kadibna inuu dhabarka jugo ka gaartay waxay noo sheegtay in la yiri dhabarkaad ka jabtay haddana hadalkeeda waxaa ku jira inay leedahay macnaha inaysan aaminsanayn inay jaban tahay oo ay leedahay ma jabni laakiin la yiri waxa markaa muhiim ahaa laheed macnaha qofka yiri way jaban tahay su-aalo badana meesha ku dhex jira
dhabarku waa dheer yahay dhabarka dadku wuxuu u yaqaanaa laga soo bilaabo luqunta ilaa iyo miskaha hoostooda laftaas dheer oo u dhaxaydo oo dhan iyadoo dhowr qayboodah ayay dadku dhabar yahdaan meesha ay ka tahay cidda tiri waa jaban tahay dhaktar miya mase qof kaloo iska caadi u ahay maxaa lagu ogaaday inay jaban tahay anigu hadda ma garan karo muqdisho kuma ogi isbitaal ama dhaktar dhabarka kaba xaqiiqdii marka haddana waxay sheegtay in la kabay marka waa xoogaa waxaan dhihi lahay oo fiicnaa laheed inay bal fadhi ugu tagta dhaktar lafaha dhakhaatiirta lafaha oo la xaqiijiyo ta ugu horreysa bal horta inay jabneed meesha ay ka jabtay waqti dheera kasoo wareegay 2012 waxaa moodaysaa 3 sano ku dhawaada kasoo wareegtay haddii xataa waqtigaas laf jabto waa waqti ay kusoo kaba laheed midda kale dhabar qofku hadduu jabo oo dhabar ka jabo dhibaatooyin aada u waaweyn yimaada waxaa laga yaaba lahaa haddii ay jabto ay dhabaha laheed oo dhabarka weliba qaybaha say wax u kala culus yahay dhibkooda qofka dhabarka ka jabo say u kala koreydo meeluu meesha ka koreydo way ka culus tahay marka baraalis iyo waxyaalo kale iyo waxaas leeyahay culays badan ay maalahay aan waanada ma beeni karaayo waxaan ku beenshamahayo laakiin inay idinta beel u tagto aada loo hubiyo isla markaasna la fiiriyo oo haddiiba ay jabneyd iyo hadday jabtay inay raysatay iyo haddayse jabneyn marka waxaan kugu tali lahay warkiyo koo inaad maartaa dhaktar u tagtid qaabilsan lafaha oo markaas tala ka qaadatid waa mahadsanta way doctore waad mahadsantahay gunaanadkii barnaamijkeena ay kuudi jirnaa qaybaha ugu dambeeya ee qadadka telefoonada ayaan qaadan doonaa si dadka ku xiran telefishinka ay ugu baahi bogtaan barnaamijkan iyo mowduuca baahiyaha kala duwan ay u qabaan. Alow daawade. Alow, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Kusoo dhow telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Infection-ka lafaha ku dhaca ayaan ka falanqoonaynay maanta barnaamijkuna waa ana dhakhtar Dr. Cabdi Cabdul Qadir Sheikh Muuse ayaa barnaamijka nagala qayb galaya. Maxaad weydiin lahayd? Horta magacaygu waa Mustafa Cabdi Cabdullaahi, waxaana kala soo hadlayaa magaalada Banad Xawo gobolka Garo. Dhakhtarka waxaan leeyahay aad bay umahadsanyahay maadaama uu dadka iyada ciladaha ka haysta hadda fashmada lafaha. Waxaan weydiin lahaa badanaa waxaan nahay sportsi dhalinyaro sports dhigidaan ka mid ahay yarta xitaa ayaa isbanimid ama lagu taakiyay lugtii dadna ma jirin waa yaro baratay lugtu way ii fiican tahay marka loo fiiriyo bal markii aan habeenkii jirta kale subaxyadii waxay iga keentaa xanuun kadibna qorax markay soo kululaato aadiyay noqotaa way waad mahadsan tahay waa waxaan u fahmay banooni inaad deesho marka inay jug ku gaartay dabcan mararka qaarkood waxaa dhacda inay jug markay gaarto laftu inay jabto oo kumbaliid jabto oo markaas dee wax qarsoon maahan oo qof walba ogaan karta mararka qaarkoodna wax yar ayaa jiraaya jab yar oo aan qofka horey laga fahmi karin marka ilaa iyo waqti waxay noqonaya marka inay ay lugtii qofki oo dareemo xanuun dareemo barar dareemo waxa ugu habboon oon kugula talilaha waxa weeye meelaha meel isbitaale oo weliba at least qalabka maarta ugu yaraan raajo kale loo la ogaan karo lafta inay wax gaareen iyo inaan lafti wax gaarin inaad tagtid waxaa laga yaabaa jab yaroo qarsoon ama dilaac qarsoon wuxuun inay jiraan adigana uun aada isleedahay marka ma jabnid marka taas xoogaa in lafta waxaan ku dhihi lahay isbitaal tag oo weliba dhaqaatiir lafaho kale joogaan an waa dabuulo xaawo iyo ma garan kara meesha ugu dhow laakiin kolley laga yaaba meesha uun kugu dhow inta tagtid in la hubiyo lafta inay jabantahay haddayse jabnayn hadday jabnayna daawo lagu qoro hadday jabantahana markaas sidii kaleo oo jab yaran ka hadla jab kale go-aan kulle dabcan ma qabtid waa mahadsantaa way waagag daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka waana dhakhtar oo maanta aan ku faaqidaynay infection-ka ku dhaca lafaha waxaa marti inoogu ahaa doctor Cabdi Cabdulqaadir Sheikh Muuse oo ka howlgala isbitaalka Muqdisho Voluntary Hospital ee magaalada Muqdisho. barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkaana idinkaga soo tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo keya dhanka farsamada magaalada Muqdisho waa Cabdirasaaq Maxamuud Jaabac Maqosle. dhinaca London tiimka naga saacidin dhanka farsamadana waan u mahadcelinaynaa. tani kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka waana dhakhtar todobaadkan todobaadka xiga sidaasi nabadgelyo amaanala.